السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ادبن دي سلام يا ملك استاذ جوكتان وحن جعلت فري ركوبن ومن مانتنا اذا لو داغو ان برنين فصحي السمر كمان كسو نقن كليلها ان كستو سنه كان دد بدن ايسن اسورتا غلين ايسن ديبداو دوفين لكن سيمانك وحا اه ان بدن او انغه ميد امانت سنه كان اينو سويدن كلا برني اما ويل ودمد يوروب اينو جوغن كلا برني او عروري انت بدن ان لاغيي ميله كلا دوان ان مغالوين كي كنوليهين taalaftirka waxaynu tusaysaa wadanka aanu joogno baaxadiisa iyo quruxdiisa bilicdiisa inaynu sanadkan ogaanay yaani waxaan u jeedinayaa hambalye iyo bogaadin dhamaan waalidiinta meel kasta ay joogaan caruurtii way soo wada noqdeen dhamaan iskuuladii bay bilaabeen wiigii hore qaarna wiigan oo maanta ugu horeysa ay tahay isniin bay bilaabayaan iskuul kasta oo maanta ay jira meeshu doonaa ku yaal wuxuu leeyahay qorshe iyo muxuu ahaa manhaj u gaar ah markaad eegtid caruurta waxa la soo siinayaa waraaqo ay ku qoran yihiin jadwalkii iskuulka ee maalinta ay bilaabayeen oo maanta ah sanadkan ilaa sanadkan inta uu soconay sanad dugsiyeedka oo dhan baa la soo siinayaa jadwalka oo qorshaysan oo nidaamsan laakiin anagu ka waalid ahaan markaan isweydiino ma leenahay qorshe caruurteenna ma u sameyno qorshe caruurteenna intan ay iskuulka joogaan marka laga yimaaday waqtiyada ay guriga joogaan ma leeyihiin waxyaabo qorshaha aynu ugu talagalnay aynu isleenahay ku fuliyo ama inay raacaan waxyaabaha muhiimka ah weeyaan aan u baahanahay iskuulka keliya ma aha meelaha aqoonta laga helo aqoonta inta badan waxaa laga helaa dibadda iskuulka guriga buugaagta la akhrinayo aan iskuulka manhajka iskuulka aanu ku jirin sheekooyinka dhacdooyinka kala duwan ee caruurta la kulmayaan iyo habdhaqanka caruurta aynu kula dhaqmayno sida ay tahay marka maanta waxaa muhiima inaan isweydiino waxa ugu horeysa in aynu leenahay qorshe wax la yidhaahdo qof kasta bini aadam ama qof kasta waalida waxaa laga maarmaan ah in uu u sameeyo ilmihiisa qorshe cad muddada ay joogaan waxay nagu soo foolay sabtida axad waxa ugu horeeya weyaan caruurta gurigiibay joogaan caruurtii maadaama ay gurigii joogeen sabtida axadda ma u sameysa wax qorshaha caruurtu mise caruurta inay gurigii yimaadeen iska fadhiyaan oo tv-ga shaashadda ay hor fadhiyaan maalintaasoo dhan baan ugu talagalnay qorshuhu waxyaabaha haddii aan soo koobo micnihiisa guud waxa weeyaan in aad isweydiisid saddex su-aalood oo ah xaaladda marka aad ku sugan tahay iyo waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad doonaysid qaabka aad u mari lahayd inaad heshid saddexdaas qodo markaad heshid waxaa kuu suurto galayso inaad heshid nidaam dhammaystiran marka si aynu u helno qorsho wanaagsan oo dhammaystiran waxaa iyadana laga maarmaan ah in ay jirto wada shaqayn qofkaad qorshaha u sameynaysa maadaama caruurtaada yihiin waxaa laga maarmaan ah in ay wada shaqayn ka jirto caruurta yacni adigu ka waalid ahaan inaad tirahdo anigu aabbaan ahay ama hooyaan ahay waxaan sameeyay ama waxaan rabo unbaa sameynayaa taana socon mayso way caruurtu waa inaan qayb ka siinaa laftirkoodu aynu fikirkooda dhegaysanaa aynu ra'yigooda dhegaysanaa talooyinka iyo tusaalaha ay hayaan laftirkooda in la dhegaysto in markaa intaa la sameeyo ee fikirkoodii iyo talooyinka aynu dhegaysanay kadib in markaa faamilka intay wada fariistaan ama qoyska intay wada fariistaan in yidhaahda maxaynu samaynaynaa dhanka markay noqoto waqtiyada aad fasaxa tihiin maxaynu ka samayn waqtiyada si aqoontiina iyo loo sii kubciyo maskaxdiina loo sii kubciyo maxay tahay waxyaabaha muhiimka inaynu samayno aqoonta aad maanta haysataan ilaa intee in la-eg baanu doonaynaa inaad kobcisaan la dhaqankiina bulshada la dhaqmaysan ilaa intee in la-eg baa la doonaya in la kobciyo xiriirka waalidka ka dhexeeyo laftirkiisu ilaa intee in la-eg ayaa la doonayaa in la qurxiyo la wanaajiyo la hagaajiyo marka taasoo dhan waxyaabaha muhiimka ah ee waalidiintu hadaanu nahay lainaga baahan yahay weeyaan marka inta badan waxaa dhici karta waalidiintu in aysan waqti badan mararka qaarkood aynan siin oo sida aynu jecelnahay inu samayno maanta haddaynu jecelnahay meel heble inaynu caruurta u kaxayno inaan irahdina keena gaariga soo gala ama baska soo gala oo meeshii adigu aad jeclayd inaad geysid laakiin waxaa laga yaabaa ilmahan aad dhashay inuu isagu meeshaas aan ku qanacsanayn ama laga yaabay ilmahan inuusan jeclayn laakiin laba ka mid a caruurtu inay jecel yihiin meesha inay tagaan laakiin marka la wada fariistee la wada hadlo oo si dimuqraadiyada loo kala baxo oo fartaag iyo codtaagis la yidhaahdo inta codka badan la yidhahdo intaasaa tiradaas intan baa codkaadu badan yahay intaasaynu raacaynaa laakiin iyadoo sida ay tahay kan laga codbadiye markaa ilmahan yaree laga codbadiye laftirkiisu in markaa la xaqiro ma aha in si kaloo yara oo sahlan oo wanaagsan in loo qanciyo oo la yidhaahdo marka xigta maalintaa kale xigta ayaa adiguna codsigaagii lagu fulinayaa marka si uu waalidka intaa u sameeyo waxaa laga maarmaan ah waalidku aqoontiisa inuu kobciyo waayo maanta waxaynu joognaa waqti casri ah oo aqoonta dunida isbedelayso wax walba iswada bedelayo waxaa ugu yar markaad aragtid mobeilkaad haysatid sanadkii ama dhowrkii bilood wuxuu baahan wax la yidhahdo update inaad ku samaysid inaad cusboonaysiisid
adiguna waalidahan wax lagaaga baahan yahay in aqoontaada iyo xiriirka bulshada la leedahay, xiriirka caruurtaada la leedahay, habka iyo hanaankaad u tarbiyeynaysa, laftirkeedu inaad kobcisid oo kolba maalin maalin sii xigto aad aqoon korosatid. aqoontu keliya maaha inaad tahay hooyaanahay aqoon badan baan lahay ama aabaanahay aqoon badan baan lahay, laakiin aqoontu way isbedelaysaa sida ay caruurtu u korayaan, da'doodu iyo dhaqamada kala duwan la soo baxayaan iyo waayaha kala duwan ay isku bedelayaan, ayaa aadna u baahan tahay inaad maalin kasta marxalad kastaba aad la falgashid. si aad ula falgashid ee aad heshid maxsuul wanaagsan, natiijo wanaagsan, waxaa laga maarmaan ah inaad samaysid aqoon kororsi, wax la yidhaahdo aqoontaada inaad kobcisid, aqoontaada ku saabsan waalidnimada inaad kobcisid, aqoontaada ku saabsan la dhaqanka caruurta inaad kobcisid, aqoontaada dhan kasto ee aad u baahi aad u leedahay maadaama bini aadan aad tahay, aqoonta kala duwan ee bini aadamku leeyahay oo dhan inaad mid u kobcisid baa lagaaga baahan yahay. markaad aqoontaada aad wada kobcisid, ayaad waxaa noqonaysaa qof dhammaystiran oo la dhaqmi karayo oo isla markaasi ubadkiisa ku hagi karayo wada wanaagsan oo hagaagsan. haddii aynu sidaas samayn oo aynan la iman qorshe hagaagsan oo wanaagsan, aydan qorshe la iman, ogow qorshe kale ayaa meel kale ku yaal. haddii waalidka aanu qorshe keenin, qorshe kale ayaa meel yaalo, cid kale ayaa qorshe caruurtaada u samaysanayso. ciddu wuxuu doono noqon karayaa waxa ugu yar TV buu noqon karayaa, kombyuutarku noqon karayaa oo laftirkiisa u baahan caruurtu maskaxda ka qaadanaya, mobaylku noqon karayaa, TV buu noqon karayaa, caruuro kale oo wanaagsan bay noqon karayaan. marka waxaa laga maarmaan ah in qorshahaasi aynu ku dadaalno, waalid kastaba hooyo iyo aabaha noqdo, inaynu qorshe u sameyno, inaynu wada shaqayntaasi aynu sameyno. wada shaqayntuna waa muhiim markasta, in la wada shaqeeyo, in la wada hadlo, in la wada tashto. wada tashigu waa muhiim, bini aadamko dhan wada tashigu waa muhiim buu yahay. caruurta in la wada tashto, qayb laga siiyo waxyaabaha qaarkood, in la dhegaysto fikirkoodu waa muhiim. ugu dambeyn waxaan kusoo wada gunaanadayaa waxyaabaha muhiimka, waxa qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay waxa weeyaan, aan u baahannahay in aynu sameyno wada shaqayn oo ah caruurta, waalidka, deriska, xaafadda, intaasoo dhan in la sameeyo wada shaqayn si aynu u helno bulsho dhammaystiran, bulsho iska warhaysa, bulsho isjecel, bulsho maxay ahayda waxa wanaagsan isfara, waxa xunna iska reeba ayaanu u baahannahay bulshadeenna Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa qurbaha ku dhaqan oo inta badan dhibaatooyin kala duwan la kulmayo. caruurta waad arkaysaa maalin kasta dhibaatooyin kala duwan baanu la kulannaa, cunsuriyad baa jirto, waxaa jiro maxay waxyaaba kale oo aanan jeclaysanin baa jiro, dhaqankii laftirkiisa waddanka aynu joogno laftirkiisa wuxuu ku yahay tacaddi weyn buu inagu yahay. waxyaabahaas dhan waxaan uga bixi karnaa wada shaqayn inaynu sameyno, inaynu iswada kaashano, mid yar iyo mid weynba, rag iyo dumar inaynu iswada kaashano, ururada inu wada kaashano, masaajidada inu wada kaashano, cid kastoo aqoon inuu kordhinaysa inu kaashano, nidaamka iyo dowladda dalka ka jirta iyo hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira laftirkooda inaynu kaashano, si aynu u noqono bulsho qurux badan, bulsho dhammaystiran, bulsho lagu faano, bulsho dalkeedan wax u qabata, dadkeedan wax u qabata, dalka aynu joogno aynu degannahana wax ka noqda, qiimo yeesha, sharaf yeesha, maamuus yeesha, oo loo soo istaaga markay xafiis imaadaan, oo loo soo istaagaya markay hay-adda dowladda la kulmayaan, oo loo soo istaagaya markay la kulmayaan siyaasadda, ayaan u baahannahay si aynu taan u wada gaarno. waxaa laga maarmaan ah aynu iskaashano. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.